wasiirka macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland ayaa beeniyay in shirkad gaar ah ay koobta ay ka siiyeen leerarka Soomaaliland sida warkan uu ku soo diray Faisal Maxamed Aadan. Shirkoodan jiray sida wada jirka ugu qabteen xarunta guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ku leedahay gudaha Hargeysa, xubna ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaraddaasi iyo sidoo kale badiiba mas'uuliyiinta shirkadaha ugu waaweyn ee leerka bixiya gobollada iyo degmooyinka dalka ay waxay si midaysan u shaaciyeen ujeeddada gaar ahaaneed ee daanayeen kulamaystaba jooga oo muddooyinkii laga soo gudbay ay wada qaadanayeen mas'uuliyiinta shirkadaha leerka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaanay xuseen in ujeeddooyinka gaar ahaaneed ee kulamadaasi ay daanayeen ay ku qotomeen sidii shacbiga reer Soomaaliland loo gaarsiin lahaa leer tayo leh, dhaqaalihiisu yaryahay, iyo sidii shirkadaha loogu samayn lahaa nidaamka la xadeeya iyo shuruuc wasaaradda macdanta iyo tamarta ay ku maamusho. Waxaana halkaa barbilow ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Siciid Axmed Jibriil, isagoona si mugloo faahfaahiyey waxyaabihii la isla qaatay. Shirkaas oo aan ahayn mid albaabadu u xidhan yihiin sida ka muuqda sawiradan idin soo tusi doono iyagoo nala fadhiya shirkadihii iyo ciddii matalaysa, dabadeedna markay ku qanci waayeen ay ka baxeen shir jaraa'idna ay qabteen. Shirkaa jaraa'id oo ay lahaayeen wasaaraddu cid gaara iyo shirkad gaara ayaa la socotaa, taasoo run ahaantii ka dheer xaqiiqda. Wasaaraddu waxay u dhaxaysaa bulshada oo dhan, waxay u adeegtaa shirkadaha, waxay mas-uul ka tahay inta sharcigu soo baxayo iyo inta la samaynayo xeer hoosaadadii korontada inay sii waddo oo ay hagto sektarkan ama qaybtan korontada waddanka ama guud ahaan tamarta waddanka ayay wasaaraddu taagtay. Wasaaraddu cid dhinaca ma saarayso, wasaaraddu uma kala eexanayso shirkadaha. Taas waan sii caddaynayaa, cid gaara iyo shirkad gaarana kooto uguma xidhayso waddanka. Shirkaduhu waxay ku cawdeen in shir albaabadu u xidhan yahay, taa waxba kama jireen. Shirkaduhu waxay ku cawdeen in kooto loogu xidhaayo shirkad gaara, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ugu yaraan shin ama lix shirkadood baa ka shaqeeya, mid ay kooto ugu xidhan tahayna ma jirto. Laakiin sektarkan la yidhaahdo korontadu ama energy-gu, suuq xora oo sida raashinka loo soo dejiyo, sida sharaabka loo qaybiyo, uma shaqeeyo. Xeerar iyo hagayaal iyo guidelines wax la yidhaahdo oo hagaya iyo halbeegyuu ku shaqeeya, waayo haddii aanu taa ku shaqaynin wuxuu keenayaa dhibaato fara badan oo dhimasho leh, hanti baabaada leh. Dhankooda waxay iguna hadalka isaga daba maray islamarkaana goobta ka jeeday weedho ku tacaluqa sida ay ku faraxsan yihiin go'aanka wasaaradda iyo sidoo kale kulamada istaba jooga ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta wasaaradda, xubna ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha leerka ee ka kala jira gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada Sheekh. Waxaanay dhammaantood ka marqaati kaceen in kulamadani ahaayeen kuwa u dana shacbiga reer Soomaaliland, isla markaana si qoto dheer loogu qaadaa dhigayay sidii shacbiga reer Soomaaliland dhaqaalaha leerka ee laga qaado ee xadhaafka looga dhimi lahaa, iyo sidii xayndaab xadeeyay mas-uuliyiinta shirkadaha leerka si uu yaraado khasaaraha shacbiga soo gaadhaya loo sameeyay wasaaradda macdantuna ay ugu maamusho. Samar, nimankani dantooda hadda u hadlaya ka baxay shirka, war kastamar iskii aanu dabka siinayna ayaa u hadlaya. Waa the government wey, dowladda u hadlaysa. Haddii markaa la yidhaha dowladda afka qabso, ma hadli kartid, oo dadka nabadgelyadoodi ma ilaalin kartid, oo qiimihii kama dhimi kartid, oo regulation ma soo saari kartid, markaa maxay noqonaysaa? Jaantaa waran wanagedii maaha afar qaad baabuur oo qaado magaalada soo geliya maaha, oo meelba wadda ka geliya maaha. It is electric. Si nalkii uu affordable u noqdo, uu meel walba u gaari karo waddankii, markaa xitaa wadamada monopoliga leh sida Kenya oo kale aanaanu soddonka sano ka soo shaqaynayay, dowladda ayaa regulate garaysa price-ka, dowladda ayaa regulate garaysa meeshii la geynay. Ama shuruucda lagu hagayo shirkadaha layrka Soomaaliland, anagu shirkad ahaan shirarka aan kasoo qayb galay way aad bay u fara badan yihiin. Wixii shuruuc ee la soo saarayna waanu hoggaansamayna wasaaradda ku soo rogtay. Haddana waxa weeyaan runtii waa wax ummadda dan u ah, annaguna waan ku dhinac taaganayay wasaaradda inaanu kala shaqeyno wax kasta oo yacni horumarku ku jira. Waa muhiim, waa arrin qodob dadkay tanu ay dowladdu eegaysaa, shicibka eegaysaa, iminka xaggii shicibka laga eegayaa. Marka arrintan anigu waxaan odhan lahaa inaynu sideenna aynaan horta aan ka saaro inaynaan isfahmi waayeyne, bal horta waxaan la ysku hayo ay
دولة حتى يقولكتو طلينا الشعب كله مركا واحنا لو شيئين وحوها وموضوع لقصوا هذا اللي واد جب جبائها سيدي لوفر لها ومبي هيد وانا نكوقنا أنا وحنا لأن هو من سنة وتاجرنا وحي نظام يو كلام بين يو حير يو شرع يو سيم يو سيستم ينو شغية هديك هلا دي وحويا مركا وحمر يو سار الآن من الشغين كرين وسار دو واحد دبا وعينا وها يسامنا شفتو كمان أنا أراك دانو بربرنا هاي وحن رجينا يا إن نبنك دي عبانا يا ميسك صوفرستان ونلا إيغان وحام قوامدان كسو بحي كل مدان استبيتشوك دحمري مسلين توزارة دي معدان تيسيدو كلا مسلين تشركة ده هلايركا أي هدي يسيدو دو دقان قلان وحي سيو إنسامين توغن وقو يلان دونان شعبي غير يسوان للان وين مدالات دهالة دعي دقال هلايركا لغي قادو أوفر بدان يسيدو كلا خسارة انت بدان كوي حلية دروباتكا وعدد بدن نقول إنتان أو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جاي سومالي كيبل مجال درقيسة.